هيدا مارين هم سيبوين كا قرنكا صوتما وحمان تسيدينيسا وربحين بريس ريليسا ودقدقا وكو آدن arrimaha xilliga guga iyo xaaladu sida ay isku soo tarayso waxaan rumaysanahay madama gugu oo sanadkan noo urtay hadana uu biyo badinayo inuu wato khataro la xiriira roobabka da'aya ama ka imaanaya roobabka da'aya khatarahaas oo isugu jira daadad iyo fatahaado labada dhinacba dhulka caadiga ah iyo dhulka wabi mareenka ahba sidaa darteed gugii 2021kii iyo gugii 2022kii waxay ahaayeen gu laba gu oo aan ku tilmaami karno in ay biyo yareeyeen gugan haddaba 2023ka wuxuu ka biyo badan yahay labadaas gu sidaa darteed roobkuna waxaa muddaa inuu bilowday xilli hore macluumaadka aan hayno iyo saadaashu sida ay noo sheegaysana waxaa tibaaxaysaa in roobku uu daba dheeraan doono oo xilliga gugu uu yacni daahi doono oo u gaari doono ilaa iyo dabayaaqada bishan May roobku wuxuu bilowday dabayaaqadii bishii March Abril waxa uu ahaa xilli ama bil uu da'ayay roob wanaagsan oo ilaahay u ku manaysay dalka kaas oo mar si haddii aynu u eegno lagu diirsaday oo ay abaartii daba dheeraatay oo muddada 2 sano ahaydna soo saameynteedii xoogaa hoos u dhigay haddana dhinaca kalena khataro watay oo fatahaado ku sababay degmooyinka qaar oo inta aan hayno xogta aan ururinay ay gaarayso dhimashada dad 20 ah oo daadadkaas ama fatahaadahaasi ay sababeen daafaha dalka curashada roobka haddaba labadii gu ee lasoo dhaafay waxa uu curanayay bishan hadda aynu ku jirno oo kaleeto oo May bilowgii kaasoo micnaheysu uu yahay bilowgiisii inuu soo daahayay dhammaadkiisuna uu soo hormarayay laakiin kan uu ka duwan yahay bilowgiisii uu soo hormaray dhammaadkiisuna uu daahi doonaa asbuucan hadda waxaan sii deynay digniin iyo talo bixino macluumaad isugu jira oo aan baahinay sidaa darteed warbixintani press release-kani wuxuu daba socdaa kaas waxaan rumaysanahay in asbuucan hadda aynu ku guda jirno uu noqon doono asbuuc daafaha dalka khaasatan bartamaha iyo koonfurta iyo qayb waqooyiga ka mid ah ay ka di'i doonaan roobab la xaalle roobabkaas oo xadigoodu uu ka badnaan doono xadigii daafahaas laga heli jiray sidaa darteed waxaan ka digaynaa oo aan uga digaynaa ummadda ku nool degmooyinkaas daafaha dalka ah in ay ka feejignaadaan oo ay goor hore ka tababushaysaan ciddii degan dhul hoose oo biyomareena ama meelo daad fariisi ah in ay ka baaraan degaan oo ay dhul sare u guuraan xoolahooda iyaga naftooda iyo hantidooduba si ay uga badbaado waxaa iyana jira dowladda in ay ugaga qorshaysan tahay qorsho cad oo loogaga jawaabayo khatarahaas taas oo mar haddii aynu si u fiirino digniinaha hore xarunta bixisa bixinta digniinaha halis wadareedka marka ay soo saarto xogta marka ay soo saartaba waxaa markiiba qorsho cad ka dejiya xarunta kale isku duwidda howlaha degdega ah ee New York.